waa taageere lugaha naafaka oo gurgurad ku yimaada garoonka injineer Irisow. Isagoo gacmaha iyo lugaha adeegsanaya ayuu dhex socdaa taageerayaasha tartanka maamulada. Waxaan ku tilmaami karnaa qofka dhibka ugu badan u soo maray imaashiyaha halkan, sababtoo ah gurigoodu waa ka fog yahay garoonka. Gaari ma soo raaco, mana awoodo inuu lugeeyo, haddana galab walba waa kii jooga gegida ciyaaraha. Maanta waxaa uu soo baxay inaan cayaaro fiirsado, maadaama anoo soo daahay hadda garoonka imaaday. Maanta oo dhammaan soo rafaadayay, meel dheer ayaa ka imaaday, gaar la'aan ahay oo wiiljir la'aan ahay waa burburanayay. Meel dheeraa ka imaaday. Kubadda cagta ayuu u qabaa xiise iyo xamaasad xaddhaaf ah, waxaana farxad iyo reyrayn uu ku dareemaa daawashada xulka gobolka Banaadir oo guul iyo guuldarraba uu u sacbo tumo. Waa imaan doonaa, waana jeclaa Banaadir, naadigaa taageer waayo, gobolka ku dhashta waayo, boqolkiiba boqol waa jeclaa. Waxaa taageeraa naadi qaas ahaan, waxaa u taageeraa Banaadir waayo galabta ay dheeleen, waxaa taageerayaa taageer ahaan uu imaaday Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dheeloyay Hirshabeelle taageerayaa. Inay guul qaadaan rajaynaa insha Allah. Taageere oo keliya ma ahan, ee waa ciyaartoy caan ka ah xaafadooda oo kubadda cagta gacmaha kaga dheelo. Kubadda waa cayaaraa, waxaa jeclaa inaan la bartado ka cayaaro. Gacmahana ku cayaaraa, waa jeclaa boqolkiiba boqol inaan cayaaro oo gool dhaliyo. Laakiin lugaha ku dheeli kari ma awoodo inaan ku dheelo, waayo tabar la'aan waayo lugaha. Riyadiisa ayaa ah in maalin ka mid a noloshiisa uu ku socdo labadiisa lugood oo dhakhaatiirtu u sheegeen in laga daweyn karo cudurka dabaysha, waxaase qoyskiisa ku gadaaman duruufo dhaqaale oo u saamixi waayey dhakhtar dalka dibaddiisa ah iyo xataa gaariga naafada loogu talagalay. Lugaha naafa ayaa ka ahay hal dareemo way joogta, hal lugna dareen la'aana ka ahay, kastoo dhabarkiina way xanuunayaan. Wax in la qabto caafimaad ahaan wax la raadiyay ayaa ku codsalay madaxda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne mudan Cabdullaahi Farmaajo. Intaas waxaa ku codsalahay inay wax ii qabtaan. Inta loo geeyo waa qofka dhibka ugu badan ku qaba inuu yimaado garoonka injineer Irisow oo aad uga fog xaafadooda. Saacado badan ayay ku qaadataa, gurad ayuuna ku yimaadaa halkan isagoo taageero u ah xulka gobolka Banaadir. Laakiin si ku meelgaar ah ayuu maanta u taageerayay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hortagay dhibkooda Galmudug. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.